waxaan dhakan ka sheegaynaa shan iyo soddonkaasina ee gobolnimada aan nahay in maamulka haya gobolka haya ee ka soo jeedo xisbiga EMB in ay danta bulshada ayna weligoodna ka shaqeyn ay danahooga gaarka ah ka shaqeystaan waayo gobolka Cali Sabiix waxaan imika ognahay inuu yahay gobolka gobollada ugu dambeeya waayo annaga ku dhex nool baahida jirta shicibkay taabataa shicib weynaha ficilka maanta dhakan la joojiyay waxa weeyaan waana damaqday waayo shicibka walaalaheena annaga unbaa u damqan karnaa haddaan tushaale iminka aan qaato waxaa maxay veterinaireka meesha la yiraahdo waa doktorka ariga gobolkeenu gobolka ugu ari dhaqasho badan weeyaan wax veterinaire oo jooga oo doktor ariga ma jiro ariga waana noo qalaa inuu mushkiladda unbaa laga qalaa inuu abattoir maro oo la eego oo la examineeyo iyo normal ma ahayd meel laakiinse waa la qalaa un wax control gobolka u doona alaab maxay ahayd wixii ka maqan u doona shicibka u hadla baahida shicibka ka jawaaba ma jirto annagu haddaan musharrax nahay waxaan nii caddaynaynaa dhalintiinina nahay waxaan nii caddaynaynaa hameen iyo dharaar inaan u soo jeedi doono waxqabadkiina ka jawaabi doono baahidiina nimbarniku ka daran yahay nimbarniku ka daran yahay ayaan uga dhawaan doonaa hadba siday baahidu u jirto ayaan uga jawaabi doonaa ilaahayna hanala garab garo shicib weyneheena Cali Sabiixna waxaan ka sugaynaa inay nala garab joogsadaan hi iyo hooba ay noogu ridaan waraaqada buleega ay noo footayaan waayo dhalintoodii baa maanta nasiib u yeelatay oo musharaxiina oo wala dhan oo joogta oo yen diblomeena ah waxna u qabanaysa oo u damqatay oo ficil leh walaalayaal noo footayaan ileenahay oo noogu rida waraaqada buleega waana mahadsantihiin aada baan ii salaamayaa walaalahayga gobolka Cali Sabiix shicibka gobolka Cali Sabiix dhammaan siduu u dhan yahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.